إثيوبيا waxay taayirsan tahay ama qalbiga ku haysa amaynay jirin shaad iyo dad Soomaaliyeed oo dhalinyara oo ku ishaaray lamida oo ka hor istaagay amayn jirin dareenaha waxa la dareenkaas minay haydii goobta dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta ku soo fiiqo inuu sala bali دك الصواني غير والبوي جوا طلع كل الله لا لا هذا البيت هم كل الله لا لا هم السياسي هم هذا هم الشعب هذا هو السكري هذا وحي كود السنين الجيل أنت عكك هذا دو هو ده نتاعك لما وهم لا دك هو قارن هذا وأنت عصو هول مارك هنا سودي هنا أي فريدة سينجر سيد أطراتي لا دارينك أسمعني تجرو oo dalkiina iyo dadkiina inaad la taqaan kari dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay ka baahsan yihiin dawladnimo taas oo aan baaf ee xaqooda adoo dhahay ka dibadda ee uu san ma dalkaana bay lahayn ruuleeyay qiyaada Soomaaliyeed oo xaalad ka difaaci kara ka shaqeyn kara maalinta ka hor istaagi kara ayuu waxa uu yahay in meel shacabka Soomaaliyeed aku dhigayaa wax walba oo dalku wuxuu timaayo inaysan aqbalin aku dhigayaa taawaanigaas inta kale halasho bitiin dibankii khawaarijta aan tirii labada sano oo soo baxay waxa la baahiyay in ka badan naftooda khawaarijta aan shan ka badan in ka badan waa ka taawaa waa ka naaf oo balaara oo saaxiibtii saaka midaa ilaahay abuu samistan ku sheegay qaaday dhawn fudeen waa ka saa weli ma tufaas inta boohaasnay waxaan lahaa askari walba ee nambar kaas me kamid gelo maskax ku haay ina waqti ba noo xasanayd nimay ka soo wada detective whatsapp oo vibes awarish to wala bi aan yebni sa wala aan soo wada tii laade tinni ngir yaraay in shee aan dunya ay tab usoo shubax waxa ka tamaaday oo walbo qarqaar oo ay dab shubu jeena ka tamaan waxa soo amray amani oo shaday to jira afan to jira ay dab soo shubad wuxuu hadii ilaahay yahay waxa dab ka keenay in weyd ma intaas uu waxa ka yarsan shacabka Soomaaliyeed oo ka ashanaa in weyd sa qan kasi shacabka beer wal buurti uu dabo kala diilayna haday dabay in yihiin haday dab baraka sports waxa ka dhigay yihiin sida qawaarish kuwa kala reegay inta haday oo kan raadinaya inay garan taagnaadaan ummada Soomaaliyeed ee khawaarijta badanaysa inay gaartaan taabi kaalka ugu dhigto waxa ma ay dhan halka ku baahan dawladda Imaaraat Carabta oo xaqiiqo shacabka Soomaali ee ku jiray halkan waqtiga uu baahnaayay in kala bistaag oo soo saartay qiyaada madaxa qaarkood ma ka furnaa ku subin qaarkood magaalada Shamnigi suuqaya qaarkood daydiga aadii wariga beeb u taageed adan waan uga mahadcelinayaa aqoonta kalmada iyo mahabbada ee la tirada qawaarishta maanta wax fan u dhigay inay dumigaas ay maan taag ay shaqo Soomaaliyeed weli daayay in kala taagantaan in shaqo Soomaaliyeed ay gaab u sii xaalad booy jiraa ayagana waan uga mahadcelinayaa ayaga shacabkooda madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qeyb ka ah halkankan dalkaasan ku jira la dagaal khawaarijta dowlad walba oo bidca weysan sidaas uga maysa taamarka halka mar labaad ama saddexaad caadi dig leeyahay waad weysanaysaa waddadi mushaad haysi wadaa fumarka Soomaaliyeed ee roo xaalada meesha ka fiican tahay ayaad maamulka sharaf iyo kanaamo oo laamaysa rikiidabno ethical champion that doesn't need to be a law of the sovereign idea that